indhaha si fiican u kala fur in yarna dhagahaadii amaahay dadka bilyaneerada ah oo hantida leh tusaale sida Elon Musk, Bill Gates iyo Mark Zuckerberg ma xirtaan dhar qaali ah yacni si xad dhaaf ah oo ka badbadis ah uma labistaan waxayna xirtaan dhar dadka qaar ay iska weynaysiinayaan yacni ay yasayaan dharka kiisa ugu raqiisisan ayayna dhar ahaan u qaataan iyagoo gadan kara dhar qaali ah haddaba maxay tahay sababta iyagoo bilyaneer ah lacag iyo hantina leh ay u xiranayaan dhar liita qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad ku qosli doontaan raggan bal hadda ogow sababta ay sidaas oo dhan ugu labisanayaan dhar liita mar kale indhaha kala fur dhagahaadana in yar isi kani waa asaasaha iyo milkiilaha Facebook Mark Zuckerberg hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa ninkan 53 bilyan oo dollar isagoo 53 bilyan oo dollar haysta ayuu ka labis liitaa dad lacag ahaan u haysta 53,000 oo shilin Soomaali ah meesha ay dadka wax ka qiimeeyaanna waxba kama qiimeeyay isaga wuxuuna xirtaa sirwaalkan jeeniska iska ah funaanadan kuleeti la'aanta ah iyo kobo raqiis ah wadarta qiimahooduna uu yahay mid aad u jaban halka dadka aanan hantida lahayn ay u labistaan sida bilyaneerada oo kale waana bilcagsi Soomaaliduna waxay ku maamaadaa laba kala bariday kala warla bal dhinacan kale eeg Elon Musk waa bilyaneer hantidiisuna waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 200 oo bilyan oo dollar hadda waa 200 oo bilyan waliba dollar ah balse ninkan lacagtaas intaas la eg haysta ma xirto suudadka qaaliga ah shaatiyada lacagta badan lagu iibiyo saraawiisha qiimahoodu sareeyo iyo dharka kala qiimo ahaan badan wuxuuna taas beddelkeeda jecel yahay inuu xirto kuwa jirkiisa asturaya oo kaliya nadiifna ah sida kan iyo waliba kan labis qurxoon iyo isjawxaariska badbadis ahna macna gaar ah uma lahan xitaa isagoo ka qaybgalaya bandhigyo waaweyn meelo kala duwanna lagu caskumay ayuu labisaa sida qof aanan waxba haysan mana laga dareemayo lacagta intaas la eg labisna qiimo kama laha agtiisa Bill Gates waa ninka ugu dambeeya aan rabo inaan ku sheego isna waa mid ka mid ah ragga hantida leh si adagna u soo shaqaystay isha dhaqaale ee ku tashto uguna weyn waxna ay ka soo galaan waa Microsoft shirkadaas weyn oo ah meesha hantidiisa ugu badan ay ka soo xarootay 103 bilyan oo dollar ayuu haystaa jeebkan ugu jirta ninkan Bill Gates ma labisto si xad dhaaf ahna uguma mashquulo labiskiisa halka meel ay dadka hantida leh ay ka siman yihiinna waa inaysan si xad dhaaf ah u labisanin waxayna badankood qaataan dhar qiimahoodu aanan badnayn lacag macquul ahna lagu soo iibsaday Bill Gates isagu laftirkiisa wuxuu dhar ahaan u qaataa sirwaalkan iyo shaatigan waliba isagoo la kulmaya dad agtiisa qiimo kale lacagta iyo dharka iyo wax walba uu haystana farq weyn baa u dhaxeeya haddaba haddii aan si fudud kugu soo koobo ujeedka iyo burdhiga muuqaalkan waa in labiska xaddaafka ah uusan la macno ahayn in taajir aad tahay waxaa jira malaayiin qof oo labisan dhalinyaro iyo dad waaweyn dhar ahaan markii loo eego kana labis qurxoon bilyaneerada dunida waqtigan sida Elon Musk, Bill Gates iyo Zuckerberg raggan lacagta balaayiinta ah haysta laakiin hanti ahaan aanan raggan u dhaweyn qof kasta oo labisan ha u maleen inuu hodan yahay qof kasta oo aan labisnaynna ha u maleen inuu faqri yahay ee waxa aad wax ku qiimeyso dunidan markii loo eego ha ahaado xog ogaannimo iyo ka warqab gooni ah iyo in dadka aad kala taqaanid anigoo faqiir ah ayaa labisan kara adigoo taajir ahna ma labisan kartid farqigaas ayaana u dhaxeeyaa waad mahadsan tahay muuqaalkiina intan ayaan ku soo koobayaa wabillahi tawfiiq fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikTok-ga waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno